xilliban axmed maxamed diiriye nacnaco muddooyinkii uu dambeysay deeqa kala duwan gaarsiin iyo dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda somaliland ee hargeysa waxa uu maanta deeq bustaa gaarsiiyey hooyo danyar oo ku nool caasimadda somaliland ee hargeysa iyo weliba nin isagu dhimirka wax ka qaba waxaana halkaasi ka hadashay oo u mahad celisay xildhibaan axmed maxamed diiriye nacna hooyada deeqdaasi la gaarsiiyey waxaana hadalladeedii ka mid ahaa kii lagu reeye lagu soo hirta allaha ka dhigo ilaahay idankiisa ducaya wanaagiyo fasaxa subxaana rabbi waxa xariir koosaar star tv hargeysa